Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa ninka la yiraahdo R. Kelly. Wuxuu ahaa nin oo dee ka mid ah dadka aadka loogu xiran yahay ama loo jecel yahay muusiggooda. Balse ninka la yiraahdo R. Kelly, koley sida aan malaynaa dad badan inay ka warhayaan waxa xaaladiisa ama noloshiisa dhanba ay ku dhamaatay maxkamad iyo lawyer iyo xukun iyo adiga adduun isdaba haysto. Maanta sheekadiisa ka hadlaynaaye, soo qaada shaaxa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan saaxiib sharaf badan. Soo dhawaada markale ku soo dhawaada muqaal kale walaalkeen saaxiibkeen Ismaano Soo Channel Coast Pro. Markale waxaan idin leeyahay kuma santiin sidii marba aad u socota muqaalada channelka aan soo deyno sida uu la gareynaysan share gareynaysan qof ku cusub channelka aad ku soo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhamaantiina aad iyo ma santiin. Okay, ninka la yiraahdo marka R. Kelly. Marka aad ka fiiriso marka Wikipedia wuxuu ku soo saaraya tusaale ahaan magaciisa oo kale R. Kelly waxa laga soo gaabshay Robert Kelly. Taariikhda dhalashadiisa waxa uu dhashay 8 January 1967 gaadil joogo waa Antonia Ferjir hawleeyay 3 carruur ah waxa markaasi uu yahay ama uu ahaa heesa sidoo kale heesihiisana xitaa qorto sidoo kale waxa uu ahaa nin actor ah lacag ahaan marka la yiraahdo ninkani waxa uu lahaa lacag badan hadda saaxiliga la joogo waxa laga yaabaa inaad adigaad muuqaalkan daawanahay aad ka lacag badan tahay sababtoo ah haddana la joogo ninkani marka aad fiirso net worth-igiisa waxa ku soo baxayo -$11 million. Macnaheedu 11 milyan ayuu leeyahay ninkan. Ninkani la yiraahdo R. Kelly waxa waa inta badan waxa uu maxkamad ku saarnaa mar walba ma aragtay markaasi lagu heystay oo isagana uu mar walba diidaayo inkiraayay ayaa sanadkan hadda aan ku jirno ee 2000 iyo ma aragtay 2020ka dabiyaaqadiisa adiga 2 bilood ka hor meelahaasi lagu helay. Hadaba dambiyadaasi maxay ahaayeen? Inkastoo ninkani sheekadiisa ay dheer tahay, laga soo bilaabo adiga 90-meeyadii ama horaantii 90-meeyadii ilaa hadda waa muddo dhaafaysa 20 sano ayay ninkani dacwadiisa ama yaani arimihiisa ay soo dabeysteen. Anagu marka aanan ku dheeraaneynin ayaan waxaan soo koobeynaa ninkan horta wax lagu heystay. Sheekada marka ugu horeeyso waxay kasoo bilaabatay R. Kelly dhankiisa. Wuxuu yiri markii aan ahaa 8 jir, macnaheedu ka hor isagoo ka hadlay waaye, ayaa wuxuu yiri aniga kufsi waxyaabahan ayaa la igu dabodaa wiiri, laakiin aniga markii aan yaraa ayaa ba falkaas la igu la kacay yiri anigoo 8 jir ah. Qof kale waa weyn ayaa oo iga daaweyn aad iga weyn oo ka tirsan dadka gurigana maareeyay ama qaraabada oo guriga iman jiray ayaa aniga falkaas igu la kacday. Marka tii ka sokow isaga markii uu soo weynaaday isagoo 7 jir ah. Taariikhdu markii ay 1994 ayaa waxa la yiri waxa uu guursaday gabar aydan fanaanad ahayd oo magaceedu la yiraahdo Aaliya oo xilligaasi ahayd 15 jir. Marka 15 jir, marka maadaama galbeedkana ay u tahay da'yar oo gabadha aysan ku guursan karin sharci ahaan ka hadlaya, ayaa ninkani waxa la yiri marka arintii ayaa dambi ahaan looga dhigay oo lagula dhaqaaqay. Markaas ahaan waxa la yiri jaraa'idada ayaa waxay qoreen in isaga qaladka uusan ahayn balse ay tahay gabadha oo da'deeda ay been ka sheegtay oo ay tiri aniga waxaan ahay 18 jir. Marka 18 jirkaas ay sheegatay darteeda ayuuna guurka ku dhacay. Inkastoo guurka si kastoo ay ahaatan markaasi la sheegay in guur yar ama xaflad yar oo qarsoon oo cidna markaasi aanan ogaanaynin uu sameeyey. Wixii intaasi ka dambeeyay marka maamulihiisa hore ee dhanka marka uu safarada aadayo oo showyada uu qabanayo ayaa waxa uu sheegay in qofka arintaasi ka dambeeyayba uu yahay R. Kelly oo maareeyay dawladda hoose ama dadka qaar oo lacag siiyay gabadhaasina fake ID loo sameeyay oo maareeyay da'deedana 18 looga dhigay si arintaasi ay u dhaqan gasho. Guurkooda maadaama 94 uu dhacay 95 guurkii baa la cancelay. Marka la cancelay kadibna wixii intaasi ka dambeeyay labadoodii waxay ahaayeen aliyiri si kastoo ay ahaato Aaliya iyo R. Kelly laba qof oo isku dhow. Xitaa waxa maareeyay uu qoray aliyiri oo sidoo kalena uu soo saaray uu qarash gareeyay albumka Aaliya ay soo saartay oo magaciisana la dhahay. Marka da'du wax ma ahan ilaa ay nambar mooye, micnaha da'da waa nambar laakiin farqi saas ama sameynayso oo kale. Gabadhaas la yiraahdo marka Aaliya ay sidoo kalena marka fanaanad ahayd waxa ay dhimatay 2001 waxayna ku dhimatay marka shil diyaaradeed. Marka R. Kelly waxa la yiri wixii intaasi ka dambeeyay gabadhaasi kama uusan hadlin oo waxyaabo ayadu ku saabsan ma soo qaadin. Marna xitaa la weydiiyey waxa uu ku sheegay inay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen oo waxa la yiri xitaa waxa uu badafiray oo uu jeclaan jiray inaan bala soo qaadin arinta guur iyo xiriir iyo waxyaabo noocaasa
inay soo dhaxmareen markii xitaa la weydiiyo arintaasi guurkan wuxuu dhihi jiray aliyada maadaama aysan nooleen familkeedana waxay iga codsadeen in arrimahaasi wax ku saabsan ba aanan soo hadal qaadin sida darteed arintaasi oo dhan kama jawaabayo ayuu dhihi jiray marka lixdii ninkani marka waxaa soo dacweysay ama dacweyd ku soo oogtay gabar la yiraahdo Tiffany Hawkins waxay tiri ninkan anigoo 15 jir ah ayuu maareeyay dafaldimiyad uu la kici jiray ayuu wax gudbi jiray saasuu yeeli jiray kadibna ayada waxay noqotay markaa daacwadii adiga in gabadhii loogu dhameeyo in ayadoo dalbatay $1 million lacag ah adiga la siiyo $250,000 waxa soo dacweysay gabar la yiraahdo Tracy Samson ayadana waxay sheegtay in 17 jir ayadoo ah sidoo kale falxun uu kala kacay 2002 markii ahayd bisha April hadana waxa u yimid hadana laba dacwo kale gabar la yiraahdo Patrice Jones iyo mid kale oo ayagana da'doodu ay yartahay wali waa gabdhaha da'da yar ninkan oo lagu sheegay yacni inuu aad u jeclaa markaasi inuu la falgalo gabdhaha yaryar ayaa haddana waxa la yiraahdaa waxay sheegtay in ayadoo da'deedu ay yartahay uu uur intuu u yeelay welibana xitaa uu ku qasbay in ilmaha ay iska soo rido sidoo kale gabar kale ayadana waxa ay sheegtay oo xitaa markii dambena banaanka la soo dhigay inkastoo yacni internetyada meelahaas aan la soo gelinin fiidiyo oo maaragtay anshax xumo ah isaga iyo ayada ahna markaa inuu ka duubo waxyaabahaasi oo dhan uu soo marmaraya ninkan mar walba dacwad iyo maxkamad iyo adiga iska daba jiitankiisa way soo badneen xitaa markaa xaasintu guursaday ayay kala tageen saddex caruur isaga uu lahaa ayuu waayey yacni dhibaatooyin badan ayaa maaragtay markaasi ninkan soo wajahday ugu dambeyn anagoo yacni taariikhdiisa zaa'idkaas dhan aanu usoo raacaynin waxaan rabaa hal muuqaal oo waxaa jira markaasi kulminayo ninkan oo ugu dambeyn maaragtay siduu inkiraad u muujin jiray oo maaragtay de muuqaal isaga 2 sano ka hor TV isagoo warbixin u sameynayo. All of them. That little girl was trapped in a basement. Helicopters over my house. Trying to rescue someone that doesn't need rescuing because they're not in my house. Handcuffing people. Muuqaalkaasna waliba uu ka horeeyay documentary oo maaragtay de ama yaani siyaabo kala duwan ayadoo ay wax hadlayaan yaani gabdhihii isaga hore wax uga dhixin jireen gabdhihii jeclaan jiray xaaskiisii hore ma aragtay de bodyguardkiisii hore maamulihiisii hore oo yaani ma aragtay de howlaha la wada jiray dadkaas iyo dhan markaas isaga ay kaga soo horjeedaan qaar ay leeyihiin waa caawineyna sad darteed arintan aanu sheegayna qaar ay leeyihiin ninkaas waa in la qabta intaas iyo dhan marka la isku ka keeno marka muqaal oo waxaan daawanayna marka isagii oo la wareysanayo oo waliba wareysiga dhexdiisa ku dhaxnaaqayo ma aragtay de furka ku tuuranayo isagoona dadkan iyo dhan ku eedeynayo in maaragtay ay yihiin dad uu caawiyay oo sida darteedana de ku jasaaray ama qiyaanay ama dhabarka ka toogtay halka dadkana markaasi ay leeyihiin ninkani waa nin qabasho u baahan oo in caawin oo maaragtay weliba caawin u baahan oo weliba xitaa mar hore u baahnaa I believe I can fly I believe I can touch the sky